gudoomiyaha ururka haweenka nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir Marwa Ruqiyo Cali Cabdulle iyo xubno ka tirsan ururka oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa ka digay qatarta ka dhalan karta haan ku soo caarisay xeebaha deegaanka jasiira ee gobolka Banaadir iyagoo dhanka kale beesha caalamka ka codsaday in ay ka joojiyaan qashinka ay ku shubayaan xeebaha dalka Soomaaliya Marwa Ruqiyo Cali Cabdulle ayaa ugu horeen ka warbixisay dhibaatada ka hor ka dhalatay haan noocan oo kale ah oo ku soo caarisay xeebaha magaalada Kismaayo taasoo ay sheegtay in ay ka dhasheen cudurro aad halis u ah waxayna intaa kadib dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ka codsatay in ay wax ka qabato waxyeelada ka dhalan karta haamaha noocan oo kale ah waxaana hadalladeedii ka mid ahaa hadda waxaa soo caariyay haan kale oo xiran oo aan la garanaynin waxa ku jira iyo meesha ay ka timid ayagoo ku soo caariday xeebta jasiira waxaad ogaataan intaan isku maqnaynin oo aan isdagaalaynin ayaa nala ka faa'iidaystay waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay naga daayaan oo ay naga joojiyaan u soo daabulidda haraadiga wasakhda ee ka soo baxa oo ka soo harta warshadahooda oo ay ku soo shubaan badaheenna ayagoo og in aysan jirin cid ilaalinaysa badaheenna ayagoo ogsoon sidaasay u yeelayaan ay ugu soo shubayaan intaa kadib waxaa iyana goobta ka hadashay Marwo Nadiifo Maxamuud Yuusuf oo ah xubin ka tirsan ururka isla markaana ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda qabiirna ku ah waxyeelada kasoo gaari karta noolaha ku nool biyaha hoostooda intay fusayso oo Soomaaliya oo damiir nadiif leh meel kastaba ha joogeen waa inay ka diriraan joojiyaanna dhibaatada badda lagu hayo sababtoo ah malaayiin haamood baa ku dhex jira cigay ka soo caariday ismaayil ka soo caariday war shiikhay ka soo caariday bari bay dhowr meelood ka soo caariday badi waa buuxsantay haamo suna haraadiga warshadaha iyo haraadiga qumbuludurriyadaha lagu sameeyo marka yaa u maqan cidna uma maqna ceelna uma qodna dadkii lahaa badaha waa kuwa dagaal ma ahan markii ugu horreysay ee haan noocan oo kale lagu arko xeebaha dalka Soomaaliya waxaana hadda ka hor lagu arkay xeebaha magaalooyinka Kismaayo, Warshiir, Cadale iyo meelo ka mid ah gobollada dalka iyagoo sababay waxyeelo dhanka caafimaadka iyo deegaanka mana ahan baaqi ugu horreeyay ee loo jeediyo beesha caalamka iyo dalalka ay maraakiibtooda keenaan haraaga sunta nukliyeerka Maad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho